shan ilaa afar urur hadday soo baxaan oo actually sideed ururba ay noqdaan inta maanta u tartamaysa inay urur noqdaan dadku waxay helayaan sideed madaxweyne kala doortaan. Siyaasi Marwo Sucad Carmiye oo ka mid ah haldoorka haweenka ee siyaasadda Soomaaliland ayaa ka hadashay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Marwo Sucad Carmiye ayaa soo jeedisay in khilaafkaasi siyaasiga lagu dhammayn karo in sanadkan Soomaaliland ay ka wada qabsoomaan doorashada madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda Soomaaliland oo hal mar la wada qabto. Waxaan aaminsanahay inay jiraan meel saddexaad oo kale oo aan cidiba ka hadal oo ah in si ay ururadii u furmaan oo ay hamigoodu u gaadhaan si ay u noqon lahayn xisbi, in aanu doorashada madaxweyne si aanad dib ugu dhicin, labadaba waxaa muhiima in laysku daro, waa laysku qaban karaa. Waxaa jirta dad badan baa ku maartay oran kara constitutionally ayaanay sax ahayn, laakiin reality waxa weeye wax badan oo aan constitutionkeenu dhigeen baynu sameynay. Constitutionkeenu system of government baynu sameeyey, in golo deegaan la doorto, mid baarlamaan la doorto, madaxweyne la doorto, laakiin wixiiba waan iska wada hor iyo daba keennay. Marka kol haddii ay dhacday baa in laysku qaban karo golo deegaan iyo golo baarlamaan laysku qaban karo, wax inaga hortaagan inaan maanta ta madaxweyneeta xisbiyada doorashadooda inaan isku qabano wax inaga hortaagane anuma arko. Xal haddii la rabo taasa xala, waayo waddan waxaan nahay buura sabool ah, dadka 77% shaqa la'aan ay ka jirto ama ka in ka badaniba, ma awoodna inaan sanad walba election galno. Iminka tan markaynu dhaafno tii ururada, tii madaxweynaha, tii guurtida, shalay tooladii golahii deegaanka baarlamaankaynu qabanay, nolosheenna oo dhan waxaynu ku jiraynaa every year doorashaan ku jiraynaa. Marka suurtagalba uma aha xitaa xisbiyada soo baxaya inay haddana markiiba sanadka ku xigaba ay galaan doorasho madaxweyne, waayo dhaqaalihii baaban saamaxaynin. Marka haddii dhaqaalahaynu ku bixin lahayn waxbarasho, dhaqaalahan ku bixin lahayn wadooyin, dhaqaalahan ku bixin lahayn caafimaad iyo shaqo abuur, haddaynu had iyo habeen election lacagti ku bixinayno, de waxaan u arkaa waddankan inaan loo soo wadin meel saxa. Tanna xal bay noqon kartaa in la isku qabto, la kala saaro, short list la sameeyo, shan ilaa afar urur hadday soo baxaan oo actually sideed ururba ay noqdaan inta maanta u tartamaysa inay urur noqdaan, dadku waxay helayaan sideed madaxweyne kala doortaan. Madaxweyneyaal ciidda ka badan baa adduunyadao dhan baa isu soo hortaagan, Mareykanka ka mid a primarygooda markay marayaan 10 baa isu soo taagay stageka iyo in ka badan. Sideed madaxweyne iyo sideed gruub baynu kala dooran lahayn, sideedaa urur ee xisbiyada noqonaya saddexda ugu codka badan baa heli noqon lahaa xisbiyo, saddexdaa ka ugu codka badan baa madaxweynenimadana heli lahaa. Xalkaasi waa xal fudud oo la xallin karo, laakiin si waxaan u arkaa siyaasadda dalku inaanay diyaar u ahayn. Marwo Sucad Carmiye ayaanu geesta kala weydiinay inay ka mid tahay dadka doonaya inay urur furtaan, balse Sucad waa ay ka gaabsatay arrintaasi. Ma oran karo maya, haana ma oranayo, waa la arki doone, la arki doone. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.